shirkoodan jira ay dhisay dowladda jirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga cadaaladda ee dareelka oo cidoo kulay gudaha Hargeysa xubnaha ka mid kooganka xisbiga garabada haweenka ee dhalinyarada ay waxay si weyn u dhaliileen mas-uuliyiinta xisbiga dhiggooda talada haya kulmiye iyaguna ku weeday in sifa ka baxsan sharciga dalka u yaala xilligan olole uga bilaabeen qaybo ka mid ah gobollada galbeed ee dalka waxaanay tilmaamay in haba yaraatee aanay u dulqaadan doonin iyaguna dhanka kale falin cad u diray mas-uuliyiinta komishanka oo ay ugu baaqeen in talaabo cad ay ka qaadaan isla arrintaasi yuusuf kaysa cabdilaahi xogeyaha warfaafinta xisbiga oo cid iyo sidoo kale gudoomiyaha dhanka ololaha doorashada xisbiga u qaabilsan jeneraal axmed xirsi ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay horta shacabiga soomaaliland waxaan u sheegayaa 8 million ee ay bixiyeen xukuumaddu ayaaba nooga daray baan leen ee komishinka la siiyey sababta hagrashada ugu weyn habrashada ugu weyn keentay inay tahay baan qaba 8 million waxay ahayd inay xisbiyadu qaybsadaan oo xisbi waliba qaybtiisa keenaabe kulmiye cashuurta dadka masaakiinta laga guray ee lagu bixiyey doorashada ayuu isa siiyey isagu uu leeyahay 8 million baanu bixinay gidaar walba wuxuu la taagan yahay 8 million baanu bixinay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan doonayaa inaan shacabiga u iftiimiyo meela u baahan in la tuso oo ay kow ka tahay 6 gobol markii diiwaangelintu ka socotay kaar qaybintu gobol walba waxaa laga waayey barasaabadii iyo taliyaashii qaybaha waxay la socdeen muuse biixi cabdi ilo ololeynaya horta ciddii qabanaysa aanu helo ciddii muuse biixi ku odhanaysa war waad dhacday muusow imikaa la odhan kari laaya xeerkaasaa jabiseeyey hadhow yaa muuse ku odhanaya waad dhacday horta cidda aanu helo way muuqataa inuu idhacays way muuqataa degmada Hargeysa wuxuu ka raray 6 degmada Hargeysa wuxuu ka raray 24 bas buu ka raray Hargeysa oo uu fara weyne ku rogay waa indha sarcaad waxaas waana astaamihii xisbiga udub welibana kani taxadku ka sii xiga waxay ahayd in xisbiga mucaaradka la baryayahay oo la yidhaahdo war xisbiga mucaaradka shuruucda ilaali laakiin xisbigii talada dalka hayay baa laga baryayaa war ku soo noqo shuruucda dalka ku soo noqo annaga digniintayadu waxa weeye xisbiga xaakimka digniinteeda labaadna waa guddiga doorashooyinku inay sharciga guddiga doorashooyinka inay ka dhigaan sharci ummadda reer Soomaaliland ay ku kalsoon tahay kalsoonida guddiga doorashooyinka waa inay noqotaa kalsooni ay ummadda shacabka reer Soomaaliland ay qabto haddii kale oo kalsoonida guddiga doorashooyinka ay lunto shacabka reer Soomaaliland iyo xisbiga u cid labaduba waxay codsanayaan dee inay meesha banneeyaan oo ciddii markaa ku habooni ay timaado marka ay timaado ayaanu codsanaynaa inay meesha banneeyaan oo ay ummadda reer Soomaaliland isaga casilaan xilalka ay hayaan ayna keenaan ummadda reer Soomaaliland ay doorato cid kalsoonidaas ee lagu qabi karo ay doorato annagu hadda ma eedaynayno annagu hadda xumaan kale kama sheegayno guddiga doorashooyinka kalsooni baanu ku qabnaa laakiin waxa socda hadday wax ka qaban waayaan waanu ka fiirsanaynaa maxaan ku dhahaa kalsoonida guddiga doorashooyinka seer bararka iyo sidoo kale saameynta xooggan ee weli uu ku leeyahay qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan Soomaaliland ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga carab dhabeen iyagoona xukuumadda ku eeday naaba yaraatee aanay ahmiyad siinin sidii arrinta wax looga qaban lahaa waxaanay dhanka kale xisbiga dhiggooda ee mucaaradka wadani ku eedeen inuu qayb ka yahay ololaha xisbiga kulmiye xilligan wado iyagoona ku eeday inuu aha barbilow kii bilaabay isla ololahaasi xaliima cismaan raage guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga ucid iyo sidoo kale cabdiqani salaf kaftanka xoogayaha dhanka xidhiirka gobollada iyo degmooyinka u qaabilsan xisbiga ucid ayaa arrimahaasi hoosta ka xariiqay jamhuuriyadda soomaaliland maanta guryihii danyarta dadka reer soomaaliland qaar badan baan dab lagu shidin sababtuna waxay tahay qofkii muruqmaalka ahaa ee soo shaqaysan jiray maalintii 20,000 doolar bay noqotay waliba waxla halkii doolar 10,000 buu kor u dhaafay 100,000 doolar milyankii buu dhaafay waxa weeye sidaynu wada ogsoonahay xukuumaddii daahir riyaale ee udub waxay kaga tagtay doolarka 507 bay kaga tagtay waxaa nasiib darraa 7 sano kadib inay xukuumadda siilaayo ama xukuumadda kulmiye ay doolarka kaga tegi doonto 100,000 doolar milyan iyo dheeraad
تركيا قد ركض دقي يجا شرع جاني تشي دقي ثامن تين هايستا شرع دردعة لقو طلاب صدي أي نك قيلنا إنه أمة دوحي إن أركيا أما إنه أجتي في ذاك دعوانا دقى فرق قالوا إن لا يبصي هاي قدام يها ودني أياك أو أبا إسجانة سميعي هكذا مغني واتات سميسه نوالي بديلكو كأبا الله بهم بيا فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفي على ميجا سومالي كيبل مجال درجيسه.